waxaan soo jeedinaynaa warmurtiyadkii ka soo baxay shirweynihii ay beesha ciise ee Soomaaliland degani isugu timid shirkaasi waxa uu soo socday muddo 6 cisha oo uu ka socday deegaanka jiri ee degmada Seyla kadib la fakur badan iyo maskaxdo ay tuujiyeen beesha ciise uqaasheeda siyaasiyinteeda iyo waxgaradkeeda waxaan halkan ku soo koobaynaa oo aan warmurtiyeedka halkan ka soo jeedinaynaa uu yahay maxsuulkii ka soo baxay muddada 6 cisha ee ay beeshu fadhiday qodobo fara badan ayuu ka kooban yahay warmurtiyeedkani maadaama shirweynihii ugu weynaa ee beesha ciise ee Soomaaliland degani ay muddada yeelato tahay kulley qodobadiisu way fara badnaan doonaan dhammaantoodna waan akhriyayaa kow beelweyntu waxay isla garantay ilaalinta iyo jiritaanka daleed dadeed iyo diineed ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka labaad waxa kaloon caddaynaynaa in beeshu aaminsan tahay jiritaanka xuduudihii Soomaaliland ee 1906 qodobka saddexaad beeshu waxay soo jeedinaysaa in la furo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka afraad beeshu waxay soo jeedinaysaa inay hesho gobol dhammaystiran oo ka kooban degmooyinka Lughaya iyo Seyla oo xuduudihiisuna yihiin 1906 qodobka shanaad si loo helo kuraasta matalaadda golaha wakiilada ee beelweynta ciise waxaan soo jeedinaynaa in doorashooyinka wakiilada lagu saleeyo heer degmo halka uu iminka ka yahay heer gobol lix ma ogolaan karo in gobolka Seyla iyo Lughaya oo marka la isku soo duuduubana noqonaya deegaamada ciise inay hoos tagaan gobol kale qodobka toddobaad beesha ciise waxaa ku yaalla 5 kastam oo kala ah Seyla Lowyacado Aashacado Xariirad iyo Lughaya dhammaantood waxay gacanta ugu jiraan cid aan deegaanka ahayn marka laga reebo hal kastam oo ah kastamka Seyla sidaa darteed waxaan rabnaa in dhammaan maamulayaasha kastamada la soo geliyo gacanta beesha qodobka siddeedaad beeshu marka ay dhan walba ka eegtay arrimaha ku saabsan dekedda Seyla iyo dekedda Lughaya oo dhowaanahanba geeska Afrika uu hoos u eegayay beeshu waxa ay taana ka soo jeedinaysaa inay xukuumadda Soomaaliland sida ugu dhaqsaha badan labada dekedoodba u maalgeliso una dhisto awood qaybsiga waaxda fulinta xubnaha golaha wasiirada waxaan ku leenahay hal wasiir iyo hal wasiir ku xigeen waa inay beeshu heesaa beeshu ay heshaa ugu yaraan 3 wasiir iyo 2 wasiir ku xigeen waa soo jeedinta shirweynaha beesha ciise gudoomiyeyaasha hay'adaha madaxa bannaan waxba kuma lihin ugu yaraan waa inaan helaa 2 gudoomiye iyo 2 gudoomiye ku xigeen wasaaradaha iyo dhammaan hay'adaha madaxa bannaan beeshu kuma laha wax agaasimayaal guud ah sidaa darteed ugu yaraan waa inaan helaa 3 agaasime guud haddii aan nahay beesha ciise weyn ee Soomaaliland safaaradaha dibadda kuma lihin wax safiira iyo ku-xigeenba sidaa darteed beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay rabtaa inay hesho ugu yaraan 2 safiir iyo ku-xigeenno qodobka ugu dambeeya waaxda awood qaybsiga shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowladda waa inaan ka helaa ugu yaraan 500 oo shaqaale hoosaad ugu yaraan waa inaan helaa 2 taliye ciidan waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa inaannu helo taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka ee magaalada Garissa maadaama uu 30-kii sano ee ugu dambeeyey ay dad kale joogeen ama xukumayeen in ciidanka fadhiya tuulada Fuguxo laga qaado maadaama beesha ciise ay tacaddi ku hayaan waa inaan helaa
تريها عيران كبطة إسيلة يلو هي وإن هلا تريها عيران كبوليسكا إيقوال كيغا وإن هلا تريها عيران كلام تصعدالكا إيقوال كيغا في رقارة ما دام قبل قبلنا كلاي سومالي لان أي جوجان جوجين ككل كحصان سيدا قد بدل لبعض صدحان أفراد يشنات كوا كسو جيد الديجان ندودة سيدا درتيد بيش وحي سو جيد ليسا إلى يضلوا يشو دت كسو جيد الديجان كا إلى قبتن جوجين كاس أصوشك كوميشن كا دورشوين كقرنك كوميشن كا دورشوين كقرنك أهير قرن وحبك كمالين بيش وحي سوج يدليسا إلى هشو هل حبين أو كم إذا كوميشن كدور شوي كقرنك في رجارة ما دام كوميشن ككل كحصل دور شوي كقرنك ويا هاي مصير كسياسة اللي جو جويو أو أنا كل هاي الحبين وأنا صدى وجوها بان كهلا كهلا باس ككوميشن كدور شوي كقرنك way gudida cadaaladda ee heer qaran kuma lihiin hal xubin sida darteed waa inaan hela xubinka yeegay adaanay beesh ciise garsoorayaasha maxkamada sare kuma lihiin xubin garsoore sare sida darteed waa in la noo kordhiya garsoorayaasha gobolka yeega waa inaan hela dhismaha maxkamada gobolka yeega iyo jeelkii iyo xeer ilaalintii intaba waxba kuma lihiin ku xigeenada xeer ilaaliyaha guud sidaa darteed waa inaan helaa ku xigeeno xeer ilaaliyaha guud biyaha beesha ciise deegaanada ay degan tahay ceelasha biyaha annaga qodana sidaa darteed waxaan rabnaa doorkii ay ku lahayd dawladdu oo ah inay noqoto ceelal iyo dhaamam dugsiyada ama waxbarashada beesha ciise inteeda badan dugsiyada waxbarashada hoose dhexe iyo sare annagaa dhisanay sidoo kale macallimiinta u badan ee dugsiyada jooga mushaarkooda iyo gunadoodaba waxaa bixisa beesha sidaa darteed sida ugu dhaqsaha badan waa in la guneeyo macallimiinta dugsiyada jooga ee gobolka caafimaadka gobolka iyaga waxaa ku yaala saddex isbitaal oo kala ah xariirad gaarisa iyo seyra oo aanan laba ka mid a annagu dhisannay ma yaallaan agab ku filan iyo dawooyin goobaha caafimaadka ee ay beeshu dhisatay had iyo jeer dadka lagu soo qoro goobahaasi waa dad aan u dhalan deegaanka iyaga ee wasaaradda caafimaadku ha naga joojiso totali shaqaalaha ay keenayso aan deegaanka ahayn kalluumaysiga waa in dowladda Soomaaliland ay ku qalabaysaa qalabka kalluumaysiga maadaama oo ay beesha ciise ay bad dheer ku dul yaallaan waa in dadka iyaga iyo gobolka iyaga ama beeshuba ay heshaa tababar kalluumaysi maadaama Ilaahay nagu nicmeeyey bad dheer waaye beeraynta ama deegaameynta lagu hayo dhulka iyaga maanta laga bilaabo beesha ciise uma dul qaadan doonto hadda kadib beeraynta ama deegaameynta lagu wado deegaanada seylac iyo lugaya sida dooxada wadajir dooxada heemaal dooxada biji dooxada qabri baxar dooxada hoos weyne degmada xariirad derbi xoore iyo madax dadley fiira gaara dooxada wadajir iyo dooxada biji labadaa dooxo oo iminkaba ay ka socoto deegaameyn sida lasoo sheegay iyaga sida ugu dhaqsaha badan muddo laba cisho gudahooda waxaan soo jeedinaynaa inay kaga baxaan dadka deegaameynta ka wadaay fiira gaara waxaan ka digaynaa colaad maadaama in badan dhibaato beerayn iyo deegaameyn ay dad deegaano kale ka soo duulay deegaanadeeda ku hayeen weerar dhuleed oo ay ku samaysanayaan beero sidaa darteed
وإن مدو حال بلع عد والبا أو كفوغني بارين أما ديغامين أي كغبحنا ديغام مدى أما دروك أنكور كسو شاكنا لحدة قوبوض إحران ديغمدا لغاية وإن حيراد لغا قادا سيدا وقود لقصها بدان دورشادا كهور لغون عليا ديغمدا لغاية سيو نوغود لما يسترمو قوبل خيهو إيادو بيرت عيسى أرين تاس وسمير كيدو كردام ماضي عيدا لغا قادا دوحة ورابوض عيدا دوحة ورابوض لغا قرطو أما لغا قادا أو دباطة بدان كوهيسة ديغانكا waxay sababtay dhimasho nafeed oo isugu jirta dad iyo xoolo sidoo kale arreguur dhuleed sida darteed waxaan soo jeedinaynaa in 10 cisho gudahood lagu joojiyo hadii kale aan gacantayada ula tagi doono waddada isku xireysa labada dal ee Djibouti iyo Soomaaliland waddadan oo ka soo baxaysa dalka aanu walaalaha nahay ee Djibouti ee soo galaysa dalkeena Soomaaliland wadadaas oo maraysa dhul badan oo beesha ciise leedahay oo ay ka mid yihiin Looyacado, Seyla, Caashacado, Ceelgaal iyo Gaarisa waxaanu falaynaa cid walba oo ay khusayso marka wadadaas la bilaabo in ay ka shaqeyn karaan ama qandaraasyada qaadan karaan dad u dhashay beesha ciise oo kaliya hadii madmadow ay beesha ciise ka aragto wax wadadaas ka soconayay ma jiro dulka ciise bad bari cir iyo dul marka laga tago dawladda Soomaaliland cid aan beesha ciise ahayn oo deegaankayaga wax laga weydiin karaa ma jirto gabagabadii beelweynta ciise ee degta Soomaaliland waa beel ka mid ah shanta beelood ee Soomaaliland degta annagoo ah beel in badan u samirtay walaalahooda kale ee ay deegaan wadaagta yihiin waxaan u sheegaynaa xukuumadda wixii aanu saami qaybsiga aan kor ku soo xusnay ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in aan kaga helo muddo dhan 3 bilood gudahood waxaanu beelaha kale ee walaalahayaga ah ee Isaaq iyo Gade Buursi ee deegaan wadaagta aanahay aan ka rabnaa wanaaga iyo wada noolaanshaha aan u hayno inay noo hayaan oo ay joojiyaan xadgudubyada ay ku hayaan dhulkayaga ugu dambeyn waxa ay beeshu soo jeedinaysaa in haddii muddo 3 bilood gudahooda ay beeshu ku weydo saami qaybsi ay ku qanacsan tahay in la isugu yiman doono shirweyne labaad qodobka ugu dambeeya shirweynuhu wuxuu baaq nabadeed u soo jeedinayaa beelaha Soomaaliland ee ay shaqaalqadu ka dhaxayso in nabad lagu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.